رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مدني حمزة عبد بر هي مانتي تابر كسابس الدبلوماسية دو السعودية مدسة تحت ضباطها أسوح رأي تبندن شري وإدوان أنسحيا نقولها وسيرة دا رئيس الوزراء حمزة عبد بر هي كل دردار مدن شرياش عصب إن يجو قبردو دا أديك سريا أي وحوين كبدلان مقالك السياسية الصومالية إسلامر كانا أيضل كنو أبوران صاحبه ونكسنو سياسية أنا وحنو بعنا صاحبه إن عيالنا عيالنا بعنا وماشى أقوين أضل كأنه بعنا هاي أهرنتي وحنو بعنا هاي سياسة ده إنه هنا كل سنة تو سومالي دوني ده كشيء لا سومالي عن عريسنين عن حنقسنين وعن عاطفتك شقيني emotional هاي سومالي ضمت هذا كشقيني إيسا عيانو بعنا هاي و waxaan ku dhahaa siyaasadeedu ay tahay siyaasad qabow oo degan oo danaheeda ku dhisan oo aqli iyo xikmad ku dhisan laakiin caatifad aan ku dhisnayn maxaa jira siyaasad arimid badeed marna lagu ma dhiskaro caatifad lagu ma dhiskaro waxyaabaha inaga inoo ah ee waa inaan leenahay waxyaabo aan laga hadli karin oo aan laga taabtaana iyo waxyaabo laga yaabo in negotiation ka ay galaan laakiin waxyaabaha laga taaban kara hadda stan inay nagu haysto kala kamida wadankeena unity geena iyo sovereignty geena iyo territorial integrity geena waa lama taabtaan meel laga hadli karo maaha mudane xamse abdi barre rais wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo shahaadooyin gudoonsiyada jirayaasha ayaa ku bogaadiyay macaadka diblomaasiyadda iyo taabariyasha wasaaradda arrimaha dibadda kaalinta muqale ay ka qaateen kor u qaadista aqoonta diblomaasiyada Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay ay ku dhisan yihiin aragtida ah in wasaarad inaynu siyaasad dibadeed oo cusub inay yeelan ayay ku sameeyeen marka waxaan inta aan iskari karno damacnay inaan bal dad qaadi kara waxyaabahaas waaweyn oo aan sheegi doono oo wax bedeli kara in wasaaradu ku soo kordhin marka sidaas ay ku yimaadeen akhyaartan sharaf tare oo hadda la keenay oo aan rajaynayno in ay wasaarada ay ku soo shubi doonaan dhig cusub iyo maxaan ku dhahaa una jeexi doonaan dariiq cusub oo bilaya wasaarada bilaya